بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وحال الله الصعوتان فلك فلين مو إيمانتا وتاريخ ذي هدفر لو أتنك بشي شنا الله وكوني أفري طبنك أباركو يطبن يلواتن دقيقة كاد عي بارمانك أو أي نبديد كوكو ويرارين حارونت كلها شعبك وحان كتعسيين يا جيسياشي ودنتي دفاع قرنك سيجارة وحان أحسيا دم داهر أحمد محمود oo isku dhigay gaarigi walxaha qarxa waday una horay naftiisa inuu badbaadiyo xilibanada sharafta leh ee Soomaaliyeed falalkii argagixiso iyo weeraradii ka dhacay oo idil muddooyinka la soo dhaafay waxay ina tusayaan ina xusuusinayaan in ciidamadeenu ugu guuleysteen baabi'inta iyo fashilinta hagardaamooyinka cadawga oo hadafkoodu yahay baabi'inta jiritaanka muuqaalka dowladnimo iyo umadnimo. Muddadii 20-ka bilood ahayd ee aan xilka amniga dalka hayay, waxaa shaki ku jirin inay noo qabsoomeen howlo waaweyn oo waxtar u leh amniga iyo xasiloonida dalka. Iyadoo xaaladda dhaqaale, siyaasadeed iyo heerka farsamo iyo qalab ee aan ku shaqaynaynaba aysan marnaba u dhigmin ka hortagga qorshayaalka nooca cadow ee aan la dirireyn. Haddaba, anigoo tixgelinaya xaaladda uu dalku marayo, waxaan si rasmi ah u caddaynayaa inaan iska casilay xilkii aan u hayay qaranka ee ahaa wasiirka amniga qaranka, anigoo rajaynaya in xilkaasi culus ee aan hayay cidii loo magacaabo shacabka Soomaaliyeed uu garab ku siin doono. Gabagabadii, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan hay-adihii amniga shacabka Soomaaliyeed iyo cid kasta ee gacan igu siisay gudashada xilkayga muddadii aan xilka hayay. Cabdikariin Xuseen Kuleed, waa mahadsantihiin.